السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي عاشق ما بدن كلن تو ناسن كن سر دواد برنامج كايدو كل وداغنا شيكوين حساب بدن فنكي عالم كجران فلان داود عدي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب بدا جوكتد نو وحرم وقال كانو شر غري وحمر كواد كبلا ونا فيلم كسومالي قال لو مقعا The Grave Digger's Wife اما قبر قضية حاسكيس اي هدب عن عالم كهستا كدي مركو قوليست اول مرنت اوغو سريسو ee qaarada afrika laga bixiyay laga qaanay fesbaako oo dhankaasi dabcan laga bixiyay burkina faso waxaana film kan aad iyo aad loo amaanay directorka wiilka soomaaliga lagu magacaabo qadar ahmed oo soo kala dabcan hees dhalasho finish mashruucaan hisaha badan bilada caanka lagu rogaaday fesbaako wuxuu ku garay 16 film oo kale oo dabcan tartamayaasha qayb ka ahayn film kan daawadayaasha nabad wuxuu noqday film haatan hirgalay mana aha markii uu waris bilad lagu qaatay dabcan waxa la xustaa horantii sanadkan dabcan lagu soo bandhigay xafladii almarintii caankeeda kanis ee dhankaasi gudaha Faransiiska lagu qabtay filmkan dunida heesta lagu magacaabo The Grave Digger's Wife daawadayaasha qiimaha dabcan qadar Ciidiris Axmed wuxuu ka yahay dabcan director iyo ka imaninka agaasima laakiin hoggaaminta waxaa qaatay actor ka lagu magacaabo Umar Cabdi oo ku matala doorka guuleed dhankaasi waxaa lagu jilay filmkan Jabuuti wuxuu ku matala qabri qode dhibaato heesato si dabcan lacag uu aroriyo una daaway xaaskiisa oo qabta xanuun una baahan qalliin waxaana doorka xaaskiisa matalays gabadha lagu magacaabo Yasmin Warsame oo kuma taris doorka dabcan Nasra filimkan boorsamayde laga soo bandhigay qof kasta ka helay maadaama Yasmin Warsame ay kuma taris hooyo dhanka kelida ka xanuunsan saadarteed Umar Cabdin oo kuma taris doorka guuleed oo looga baahan yahay in xaaskiis u badbaadiyo saadarteed wuxuu maalin kasta aadaa banaanka ama qabriga qodaa si dabcan qof dhintay oo kaga hel irsaaqadiisa una badbaadiyo xaaskiis oo dhibaateysa marka qof kasta oo daawaday dadka internationalka ee dabcan filimka tahliiliya mashruucan waxay ka helen fariintu waxay baarsan yahay oo isugu jirta fariin waaqici ah iyo jacayl dabcan xanuun badan sida darteed marka filimka qabri qodaa xaaskiis ayaa dunida heesto abaalmarinta dabcan xitaa laga bixiyay Toronto International Festival oo horaantii sanadkan laga bixiyay bilada uu qaatay mashruucan xitaa wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay oo Soomaali ee taariikhda casriga loo gudbiyo Oscar-ka ama dabcan Academy Award-ka 94 oo dhawaan la qaban doono wuxuuna u tartami doonaa qaybta loo yaqaan Best Foreign Language ama dabcan qaybta aflaanta qalaad lagu daawado sida darteed marka mashruucan wuxuu noqday mid caalami ah oo magaca dabcan Soomaalidana sare u qaaday filmkan waxa isla maalgeliyeen ama producers-ka ee kambaniyaal kala duwan oo dabcan kasoo kala jeedaan Faransiiska, Soomaaliya, Jarmalka iyo sidoo kale Finland sida darteed marka Qadar Axmed oo dabcan Cloud9 ama cirka sare maray wuxuu yiraahday waxa ii tahay farxad igu weyn ma jirto guusha aan gaaray wuxuu yiraahday ma hadli kari tani waxa ii tahay ka dhawaajiyay sharaf weyn xilli uu dabcan bartiis Instagram ku soo qoray qoraal kooban filmkan guusha uu gaaray gaar ahaan abaalmarinta ku guuleystay gudaha Afrika laga bixiyay waxay qadaray tiimkiis abaalmarin ahaan u helan sida haatan diiwaan gashan $36,000 Mareykanka warbixinta rasmiga BBC soo daabacday waxayna qaateen bilada caanka lagu riyoodo ee loo yaqaan Golden Stallion of Yeninga sida darteed marka filmkan wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyay waxaan rajaynayaa Oscar ka qayb qaadan doona bilada inuu qaadan doono ogaada filmkan dabcan wali suuqyada caalamka lagama daawo waxaa la rajaynayaa 12 bisha nagu soo foolo gudaha filan in laga daawado kadibna daafaca caalamka lagu fasaxo ilaa iminka mashruucan kaliya waxaa laga daawanayaa goobaha xafladaha lagu qabto ee biladaha caalamiga lagu bixiyo mashruucan waqti ahaan wuxuu soconaa 83 daqiiqo marka waxay ka dhigantaa filmka lagu magacaabo qabri qodaha xaaskiisa dunidu qabsaday ciwaanadu sameeyay barnaamijkan ku soo qaaragtidiina ka dhiibta marka director Qadar Ciidiris Axmed maqaamka uu gaaray ee filmkiisa halka uu taagan yahay sheekada sida looga helay waxaan sugnaa waxay tahay dhawaan international market kan laga daawatay tiyaatarada caalamka ganacsigu sameeyo idin la wadaagi doonaa bal markaana aan dhankaasi Hollywood ka bishaan October ee gabagabada ku dhow 3 film oo taxana ayaa Mareykanka qabsaday mid kastan waxa uu soo galay Weekend Digger Squad in $10 million Mareykanka oo ka tilaabo saaxiibada qiimaha badan weekendigan waxaa la daawatay taxana caankii cabsida badan Halloween qaybtiisa ugu dambeeyay lagu magacaabo Halloween Kills waxaana u soo ragashay Weekend Digger Squad filmka inuu soo xareeyo $10 million Mareykanka filmka Universal Pictures ee maalgelinaysa dabaadkiisa ku hadalku dhameystay gudaha Mareykanka wuxuu haatan soo xareeyay $63 million Mareykanka suuqyada caalamka wuxuu ka soo xareeyay $8.4 million ganacsigiisa gudaha iyo dalalka isku dar World War Gross waxa loo yaqaan haatan wuxuu maray almost ku dhawaad $72 million Mareykanka filmkan si weyn ayuu u gadmayaa lagu magacaabo Halloween Kills inaa kala markii aan filino filmka lagu magacaabo Venom la darbir kanaj asigana waa taxanay qaybta labaad filmkan tiyaatarada waxa la saaray 2 October ee bishan ayaa dabcan laga daawaday gudaha Mareykanka Weekend Digger Squad $9 million Mareykanka ayuu ka tilaabay ilaa iminkana gudaha Mareykanka wuxuu ka soo xareeyay $75 million sidoo kale ganacsigiisa guud ee caalamkan wuxuu ka soo xareeyay $115 million World War Gross dibad iyo dal markii isku darna haatan wuxuu maray $291 million Mareykanka filmka lagu magacaabo Venom 2 shirkadda caanka ee Sony Pictures Entertainment ayaa dabcan distributor kalaad
أو مشروع عن قيب نسي وحن سوق على كنا نو تايم تو داي أو أستجم عند امتحان جيمس بوكي سلاطة نشانات هو جامي وكي يحيد دقع عنك اللي قدم بيه دانيال غريغ تياتر هذا جودها مراكن كوحالة قدها وصيد أوفيشال كأ طبعا سديد دي بيشان أكتوبر اللي قدها وذي ويك اندي سكواد نو حوكت اللي فيلم كان كنت نشم مليون أو دولار كمراكن كا إلا إمي كان جودها مراكن حوكت سوحالي نو تايم تو داي لعق قاري سبقول التواني لو مليون أو دولار كمراكن كا لكن انترناشنال عالم كو سوين واستمادام هاتن وكمرا يسدح بقول أفرتن سقال مليون أو دولار كمراكن كا ودرت جود فيلم كان وولد وار جروس ديبت إيدان لنو تايم تو داي أو بلاك باستر نقود هاتن وحمرا أفر بقول اللحظة مليون أو دولار كمراكن كا بالمركان أصول لابنه جودة هندية محاشي كوين جروح عن سوق قالن كرنا شركة دعانك لو مقعبو أمازون برايم فيديو أديك أو تي تيجا بحيس فيلم هذا أونلاين هان لوجد دا وضحيات نشيس لجانا شركة دعانك لو مقعبو يا شاد فيلم أفر فيلم إسكال لدى أو تياتر لجد دا وانا مركى أفر تدبا سرنا ذا كدب وحال لغولة جندونا برت عنك أمازون برايم فيديو فيلم هذا سوحا أوصو هوري باونتي أو ببلي تو oo 19 bisha November la daawan doono ugu soo fool waxa uu gaamiyalkii Rani Mukherjee Saif Ali Khan actorka lagu magacaabo Siddhanta Chudrafedi gabadha lagu magacaabo Sharfari waga filmka markuu 4/7 saarnaa tiyaatarada kadib producerka caanka lagu magacaabo Aditya Jabra oo iska la dabcan madaxa ee company caanka ayaa shaad filmka soo sheegay in lagu wareejin doono shirkadda caanka Amazon Prime Video OTT laga daawan doono dhilka ee dabcan heshiiska ay wada gaareen shirkadda Amazon Prime Video ayaa shaad filmka soo ku kaca in ka badan 100 karoor waa lacag gaaraysa ku dhawaad 14 milyan oo dollarka Mareykanka sidoo kale liiskan waxa ku jira filmka lagu magacaabo Brit Firaj oo Akshay Kumar hoggaamiyay kiya oo la daawan doona sida haatan u diiwaan gashan 26-ka ama shanaadka Janaayo 2022 asigana 4-taad markuu maslaxa sanad waxa lagu wareejin doonaa sida diiwaan gashan dabcan shirkadda Amazon Prime Video sidoo kale liiskan waxa ku jira Jayash Bhaiya Jardar oo dabcan Ranveer Singh hoggaamiyay kiya oo la daawan doona bisha Febraayo asna markuu maslaxa ka dhigay Amazon Prime Video lagu wareejin doonaa muddo bil markuu tiyaatarka saarnaado ugu dambeyntii filmka Shamshera oo hoggaamiyay dabcan Ranbir Kapoor asigana waxa lagu wishay 4-taad markuu maslax saarnaado in lagu wareejiyo Amazon Prime Video filmkaana Mars 2022 la daawan doona marka dhilkaas weyn aan dhacay oo labada dhinac dan ugu jirta laakiin waxa la shirkadda Shaad Films ay heshiiskan dan ugu jirtaa sababtoo ah fakta ku waa tiyaatarka lacag keenayaan kadibna Amazon Prime Video ay lacag horumar iska qaateen u dambeyntii daawadayaasha qiimo badan soo qaadana sheekada xiisa badan oo ku aadan superstarka caanka laga dambeeyay Rajnikanth Ciwaano waliyu sameena sababtoo ah filmkiisa lagu magacaabo Anathe oo la daawan doona festivalka Diwali gaar ahaan 5 bisha November ayaa haatan filmkan shaaca laga qaaday Europe inta badan in laga daawan doona gaar ahaan Faransiiska oo reer Tamil aadan ugu badan yihiin iyo soo kale gudaha Jarmalkan waxa la soo bandhigay tiyaatarada kala duwan magaalooyin kala duwan laga daawan doona sida haatan in kaga muuqdo kalandarka ama dabcan sawirka qariirada Jarmalka waxa lagu soo dhaxsaday Rajnikanth oo dabcan filmkiisa Anathe kaartada uu ku matalay sidoo kale tan waxa lagu xardhay magaalooyin ku waaweyn ee Jarmalka iyo dabcan filmka Anathe laga daawan doona hadii aan leed Berlin Dresden sidoo kale Munich marka la fariisto Stuttgart Nuremberg Frankfurt Hamburg meel aan laga daawan doona majir sida haatan diwaan gashan xitta Hanover marka qofkii gudaha Jarmal ku nool ayaa fariintan loo diray ku aadan filmka Anathe in dabcan la iibsaday oo reer Jarmal tiyaatarada ku yaal lacag far badan filmkan ku iibsadeen Rajnikanth waa international star waa international superstar xidig weyn oo si weyn loo jecel yahay filmkiisa Anathe waa hubanti ahaan festivalka diwaali inuu caalamka qabsan doono saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka idin kula wadaageen sheekooyinka xisaab badan fanka caalamka jiraan intaas aan ku soo idlinayna fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka no share garee waa kuma santiin daawashadina. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.